wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka warramay socdaallo uu ku soo maray dalal kala duwan, waxaana wasiirku ka warbixiyey kulan ay qaateen mas-uuliyiin dalalkaasi ka soo jeeda. Way ka wada hadleen xaaladda ay Soomaaliland ku sugan tahay doorashooyinkii ka dhacay iyo hannaanka itiraafraadinta Soomaaliland. Waxaan halkan ka tegay 10-kii bisha ayaan ka tegay markaa Ingiriiska waxaan gaaray 12-kii waxaan joogay ilaa iyo 15-kii bisha 16-kii 17-kii 18-kii waxaan u kicitamay dalka Ethiopia magaalada Addis Ababa, halkaasoon kula kulmay madaxweynaha safarkiisii markuu halkaa u joogay. Kabacdina dubbaan Ingiriiska ugu noqday ilaa 24-kii bisha, dabeedna waxaan kusoo noqday Addis Ababa oo aan xilligaas uu ku beegmaa oo xilligaas uu ku beegnaa xilligii shirkii AU. Intii aan joogay dalka Ingiriiska waxaan la kulmay xubnaha baarlamaanka ee labada aqalba ee saaxiibada Soomaaliland. Waxaan kala kulmay xubno gaargaara oo labada aqal ka kooban. Waxaan la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay aqoonyahan Soomaaliyeed oo fara badan, Soomaalilander oo fara badan, jaaliyadda. Waxaan la kulmay saxaafadda, qeybta telefishinka, qeybta radioga labadaba waan la kulmay, joornaaladana iyada lafteeda waan la kulanay. Intaan joogay dalka Ingiriiska magaalada London, dadkaan la kulmay oo dhan waxaan uga sheekeynayay oo aan uga warramay xaaladda waddanka dhinac walbaba, dhinaca maxaa yidhahday dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda, deganaanshaha, dhinacyadaas oo dhan, wixii aynu ku guuleysanay, wixii ay mataqaana carqaladaynu horyaalla, dowladda cusub waxyaabaha u mudan ay mataqaana isha ay ku hayso, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey runtii maxaa yidhahday warbixintaas. Aadna waa laynoogu taageeray. Waxaana runtii ii soo baxday Soomaaliland maxaa yidhahday qadiyadeeda iyo dadkeena himiladooda iyo taariikhdoodu inay yihiin wax imanka meel maray. Waxaana wasiirku hadalkiisa sii wata ka hadlay kulan ay wada yeesheen wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Wadahadalashaasi waa runta mudday soo socdeen ilaa 2012-kiiba way soo socdeen. Ilaa 10 jeer baa la kulmay. Inta badan waxaa lagu kulmay maxaa yidhahda waddanka Turkiga oo runtii isagu gogosha inoo dhigay. Waxse badani kamay soo bixin. Qodobada ilaa iyo hadda lagu heshiiyey inta badan waxay ku saabsanaayeen maaragtay in laysxaq dhowro, in wixii dhibaato keenaya ama hadal aanba ficil ah inaan lays odhanin, inaan la carqaladaynin mataqaanaa mashaariicda horumarkoon la siyaasadaynin oo ah wixii kasoo baxay markii labada madaxweyne isugu yimaadeen Jabuuti. Laakiin waa kulanay wasiirka arrimaha dibadda. Si gaar ah runtii waxaan uga wada hadalay laba shay. Mid wuxuu ahaa wadahadalka dibi bilaabistiisi, midna wuxuu ahaa arrinka tukarad. Ugu dambeyntiina wasiirku wuxuu soo hadal qaaday xaaladda ka taagan deegaanka Tukaraq ee isku hor fadhiyaan ciidamada Soomaaliland iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliya. Horta xaaladda gobolka guud ahaan waxaad mooday inay xiisada ay ka jirto baryahan dambe, laga soo bilaabo dee Sacuudiga, Yemen, Masar, Eritrea, intaas oo dhan. Innaku ciidankeenu wadiisaad ogeedeen ba wuxuu gaaray tuulada Tukaraq, ayuu gaaray tuuladaas waxay ku taallaa Soomaaliland. Innaku xadkeena maaha mid aynu innaku aynu dooranay iyo mid aynu jeexnay, toona waa mid caalamiya weeye ala kulli xaal. Marka sidii loo xaq dhowri lahaa, xuduudaha loo xaq dhowri lahaa, oo aan laysugu dhaceen, waana dhibaato halka uga dhalan mataan uga bilaabanteen. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.